Nabadgelyada iyo dhaqaalaha waddanka Djibouti ayaa si weyn looga dayrinaya. Wadamada reer galbeedka oo uu Faransiisku koow ka yahay ayaana u digay mawaadiniintooda waddankaasi ku sugan. Waxaana cabsi weyn laga qabaa xuutiyiinta waddanka Yemen gacanta ku haya inay weerar ku soo qaadaan. Waxaana isa soo taraya maalmihii ugu dambeysay xiisada u dhexaysa Djibouti iyo xuutiyiinta. Dhowaan unbay ahayd markii marsooyinka waddankaasi mid ka midii ay shuf beeshay, iyadoo dowladdu aanay ilaa iyo haatan ka hadlin sababtii dhalisay dabkaasi, balse warar madax bannaani ay sheegeen in xuutiyiintu ay hub ku soo tuureen dekeddaasi. Inkasta oo ay xogahani yihiin kuwa daaha dabadiisa ka socda oo aan ilaa iyo haatan si rasmiya dibadda ugu soo bixin, dowladda waddankaasi ka arrimisa ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena ay hoos u dhigayso dhaqdhaqaaqyada kulliddiga ah ee ka socda waddanka gudihiisa. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan marinbiyoodka badda cas ee reer galbeedka iyo u dhexaysa Yemen ayaa si weyn ugu faafaysa geeska Afrika, iyadoo ay Djiboutina ka tahay dal yar oo aan xuduud ahaan iyo ciidan ahaan iskaga caabin karin maamulka Yemen ka dhisan oo haatan ay reer galbeedka isku hor fadhiyaan badda cas. Waxaa loo sababeynayaa xiisadda tan u dhexaysa Djibouti iyo Yemen inay salka ku hayso fadhiisimada ay reer galbeedku ku leeyihiin waddankaasi oo ay howlgallo dhan ah kaga fuliyeen xuutiyiinta. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ah marti gelinaya saddex caqabadood oo waaweyn, iyadoo ay kow ka tahay werwerka colaadda ah ee laga qabo inay xuutiyiintu ku soo qaadaan waddankaasi madaxda reer galbeedka ah oo uga digay mawaadiniintooda, waxaana uga digay waddanka Faransiiska mawaadiniintiisa isla Djibouti ku sugan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo badan maadaama uu nabadgelyadu aanay ahayn mid la isku hallayn karo. Waddankan ayaa warbaahin ahaan waxa uu leeyahay hal TV oo keliya. Tanina waa sababta loo ogaan laayahay marsadii gubatay iyo khasaaraha soo gaadhay, iyo sababta ay u gubatay oo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn. Lambar laba, hoobashada dhaqaalaha ee waddanka Djibouti oo uu horseed ka yahay sida xeeldheerayaasha dhaqaaluhu sheegayaan, heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen ee uu Geelena inta muddada sida weyn ula dagaalamayay, hase yeeshee ugu dambeyntii ku guuldareystay in heshiiskaasi la hakiyo. Hoos u dhaca dhaqaalaha iyo miceeshada oo cirka isku sii shareereysa ayaa ah mid soo gaabinaya cimriga xukuumadda muddada dheer halkaasi ka talinaysay ee uu majaraha u hayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Lambar saddex, dadka oo cabursan iyo jabhadda canfarta oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Ismaaciil Cumar Geelle uu majaraha u hayo mucaaradka waddankaasi oo iyaguna wada dhaqdhaqaaqyo iyo qorshayaal ay isbeddelka waddankan yar ku suurto gelin karaan. Tanina waa caqabad kale oo ka dhan ah sii joogista Ismaaciil Cumar Geelle. Duufaanada siyaasadeed ee ku kacay waddanka Djibouti iyo xukuumadda ka arrimisa ayaa ah kuwa iska soo daba dhacaya haatan, waxaana si weyn farta wadnaha loogaga hayaa in weerar kale ay ku soo qaado maamulka waddanka Yemen ka arrimiya. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.